xogayaha guud ee FIFA Marwo Fatma Samora ku jirta boqosho jamhuuriyadda Djibouti maalintii saddexaad waxa maanta goran ee boqotay xarunta gudiga qaranka ee olombikada jamhuuriyadda Djibouti waxa lagu sameeyay soo dhaweyn dirac ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gudiga olombikada Djibouti Marwo Aasha Cali Garad waxa kale halkaasii uu joogay gudoomiyaha xirirka ciyaaraha orodka Saciid Ismaaciil Xasan dhammaan bahda gudiga olombikada waxa la socday gudoomiyaha gudiga kubadda cagta Djibouti Saleeban Xasan Waaberi kadib soo dhaweyntaasi waxay la qaadatay kulan hawleed xubnaha gudiga olombikada Djibouti hormuud ka tahay Marwo Aasha Cali Garad waxa halkaas ay ka wada hadleen doorka iyo horumarka ciyaaraha isboortiga xilligan oo gudiga olombikada Djibouti dadaal weyn ugu jirto haweenada ka gudoomiyaha Aasha Cali Garad horumarka ciyaaraha kala duwan dalka Jamhuuriyadda Djibouti kadib kulankaasi waxa ay saabsadeen hay'ado kala duwan oo qayb ka xoojinta iskaashiga ka dhaxeeya FIFA iyo gudiga olombikada Djibouti kadib gudiga olombikada Djibouti boqoshada ku tagtay Marwo Fatma Samora waxa ay booqatay maanta xarunta wasaaradda waxbarashada qaranka tobarka xirfadaha waxa halka ku soo dhaweeyay wasiirka waxbarashada qaranka Mustafa Maxamed Maxamuud waxa kadib halkaasii uu la qaatay kulan hawleed haweenadaasi oo maanta inta badan la kulantay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda kulankaasi waxa uu joogay gudoomiyaha xirirka kubadda cagta Djibouti Saleeban Xasan Waaberi kadib wasaaradda waxbarashada waxa ay gudubtay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waxa halka ku soo dhaweeyay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta mudane Ilyas Muuse Dawale wasiir Dawale iyo xogayaha guud ee FIFA oo hore aqoon isku lahaa maadaama ay in badan ka shaqeynayeen Djibouti waxa ku soo dhaweeyay diiran markii maanta ay tagtay xarunta wasaaradda in dhaqaalaha jamhuuriyadda Djibouti soo dhaweeyay kadib waxay ka wada sheekaysteen xiriirka Djibouti iyo FIFA gaar ahaan doorka horumarka waxay u boqtay soo dhaweynta lagu sameeyay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda waxa halkaas dabsadeen labada dhinac hay'ado kala duwan oo qayb ka xoojinta iskaashiga kadib wasaaradda dhaqaalaha waxay si toos ah u tagtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska wasiirada arrimaha haweenka Marwo Muna Cusmaan Aadan ayaa soo dhaweyn diiran u diyaarisay haweenadan Marwo Fatma Samora xogayaha guud ee FIFA oo hore Djibouti uga shaqeyn jirtay waxa kulankaasi sidoo kale u joogay soo dhaweynta xogayaha guud ee wasaaradda haweenka Marwo Anis Xasan Bahdon kadib soo dhaweyntaasi waxa halkaasi ay la yeelatay kulan hawleed wasiirada arrimaha haweenka iyo qoyska Marwo Muna Cusmaan Aadan waxaana inta badan ay ka wada hadleen Fatma Samora iyo wasiir Muna Cusmaan Aadan horumarka ciyaaraha haweenka iyadoo ka warqabno ciyaaraha kubadda cagta haweenka in shalay ay dhagax dhigtay akadeemiga cusub ee kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti wasiirada arrimaha haweenka ayaa soo dhaweysay waxaana sheegtay inay diyaar u tahay horumarka ciyaaraha gaar ahaan qaybta kubadda ee hablaha haween kudadkii sadabiib koodiyo durus loo dhigo dayni maayo wasaaradda magaalinta iyo gurinta jamhuuriyadda Djibouti waxaana ku sugan oo soo booqatay duurnimadii maanta xogayaha guud ee FIFA Fatma Samora waxa ku soo dhaweysay wasiiradda magaalinta Marwo Amina Cabdi Aadan kadib soo dhaweyn diiran waxay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka kala duwan ee Djibouti la leedahay FIFA gaar ahaan horumarka ciyaaraha kulankaasi waxa uu joogay agaasimaha wakaaladda Aqilos Cabdiraxmaan Cali Axmed wafdiga Fatma Samora waxa qayb ka ahaa gudoomiyaha gudiga kubadda cagta Djibouti Saleeman Xasan Waaberi waxaana ay wasiiradda wariyinta ka hadashay xoojinta ciyaaraha iyo waliba sidii jamhuuriyadda Djibouti kor loo qaadi lahaa goor dhow oo galikii dambe ee maanta waxay booqatay xarunta maayarka caasimadda Djibouti waxaana ay la kulantay maayarka caasimadda Djibouti Fadma Cawaale Cusmaan kadibna waxay ballansanaayeen wasiirka isboortiga Xasan Maxamed Kaamil haddaba wararkaasi ugu dambeeyey waxaa kula socon doontaan qaybaha dambe ee wararkeena Warsan TV sida ku dhigan jadwalka hawleed booqashada Fatma Samora waxaa maalinta berri ugu horreyn qaabili doona wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf waxaana kadib la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti mudane Cabdul Qadir Kaamil Maxamed Xuseen Umar iyo sawir qaadashiina Ismaaciil Warsan Media TV Djibouti.